kulankan oo lagu xoojinayay xiriirka wada shaqeynayeed ee ururada bulshada iyo dawladda Soomaaliya ayaa xubnaha ka socday bulshada rayidka waxay u soo gudbiyeen madaxweynaha talooyin ku aadan dib u habeynta garsoorka dib u eegista dastuurka la dagaalanka musuqmaasuqa horumarinta dhaqaalaha iyo arrimo kale oo muhiim u ah dawlad dhisidda Soomaaliya waxyaabo badan ay jiro oo dadka shacabka haysta laakiin madaxda kor aysan ogeyn waxa kale oo aan rabaa inaan sheego shacabku waa dawladda ay ugu rajada fiicnaayeen Soomaaliya inta aan ka joogno oo dawlad arkay waa dawladda shacabku ay aaminsan yihiin inay wax badan u qabaneyso sagaalka bilood oo joogtaan wax dheeri ah qabateen oo tii xalay u dambeysay sideed saacibar inay diyaarad ka degto airborka aada cadda waxaasoo waqti badan nagala hortaagnaay midda kale uu xoogga badan oo anigu aan aad u dareemay waa soo celintii maamulidda hawada Soomaaliya taasoo ah astaamaha qaran lagu yaqaano waxaa naga dhiman marka iyadoo la yidhi warkaa la gaabiyo tana ka mid ah tan waa midda nagu taagan oo maanta haddaad shacabka dhex marto dollar unbaa laga hadlaa dollar lacagaa anagu leenahay maaha dad kale iskale laakiin taa inaan madaxweyne inaad xoogga saartid adigu waxaan kaa madaxweyne waxaan kaa rabnaa saddexan shuruud aad noo samayso oo aad ay noqotaan legacy aad ka tagto waa midda lagu celceliyey inaad dastuurka dhammaystirto waxaana kalaha dhibka dhan haysta dhib kale soomaaliya constitutiona kalesaan haysta inaad madax madaxweyne maxay ahayd marada dhexda u xiratid constitutionkaas in la dhamay aad dhammaystirto labo qodobka labaad madaxweynahii hore waxay ka baqeen ku dhiiro golihii garsoorka dhis madaxweyne ku dhiiro golihii garsoorka dhis waa meesha labaad oon u dhimannahay oo dalku u dhiman yahay inaad aad kaa maxay daa dhisto ayaan kaa rabnaa madaxweyne waa legaska saddexaad su-aasha labaad midda su-aasha saddexaad aan kule madaxweyne kuleen waxa weeye annaka waxaan hadda maraynaa 4.5 hadda konton uu maraya waxaan kaa rabnaa madaxweyne inaad adigu legaska aad ka tegi doonto haddii ilaahay ku carfan aad ku soo noqon doonto inaad noo samayso in la gaaro axzaab in la gaaro oo aan ka baxno 4.5 madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa sheegay in dawladdu ay siinayso bulshada rayidka fursad ay kaga qayb qaataan talada dal maadaama dawladda haadan jirta ay tahay mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka walaalayaal meeshaan u soconno waa dalkan oo barwaaqo ah oo resourskiisi aan u tagnay dhaqaalaha ah resourcesina aan u tagnay oo dawladaha shisheeye ama caalamku ay invest garaystaan ay maalgashadaan oo aan u tagno khayraadka noogu jir dhulkeenna oo dalkaanu aysan mar dambe abaaro ka dhicin mar dambe aysan noqon meel xagjir iyo xalaq galeen aysan noqon meeshaan u socono waa meeshaas weye waxaanu ku gaari karnaa annagoo wada shaqeynna annagoo wada shaqeynna kulligeen ayaan ku gaari karnaa annagu inaan idin nahay shaqa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed ayaa madasha ku soo bandhigay warbixin ku saabsan wada shaqeynta xukuumadda iyo ururada rayidka gaar ahaan gurmadkii abaaraha iyo dib u hanashadii saxiixa deeqbixiyaasha caalamka
waxaa ogtihiin madaxweynuhu markii la doortay wuxuu dhaxlay xaalad bini aadminimo oo aad u ba'an. Waxa uu dhaxlay abaar ku habsatay geyigan geeska Afrika guud ahaantii, si gaar ah oo ba'anna ugu habsatay dhulka Soomaalida. Madaxweynuhu waxa uu xoogga saaray in uu u gurmado dadkiisa tabaalaysan ee abaaruhu ku habsadeen, si ayna u dhicin tii 2011 ee macaluusha isu bedeshay mid la mid ah. Arrinta labaad ee muhiimka ah oo madaxweynuhu odagayn ugu yahay isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidiya madaxa amniga qaranka, waxa weeye inaynu usoo jeedsano waxqabadka amniga. Waxaa kaloo ka shaqaynay xasilinta caasimadda iyo dhismaha ciidanka qaranka oo seeska loo dhigay. Waxaa kaloo qayb weyn ka ah dib u habaynta dhaqaalaha. Cabdikariim Maxamuud Shadane, Hormarka TV, Muqdisho, Soomaaliya. Hormarka TV.